assalaamu calaykum mid ka mid ah daawadayaasheenna sharafta leh ayaa waxay inoo soo qortay farriintan waxay tidhi waxaan ahay gabar da'da tobanneeyada ku jirta waxaan marar badan isdhahay samey xiriir haddana waxaan isdhahaa dambi ayaa kaaga sugnaan karo ilaa iyo haddama aanan samaynin iyada oo ay maalin kasta iyo dhinac kasta igaaga imaanayso gayaankayga in aan xiriir yeelanno haddana waxaan is dhahaa ammuu alle kaaga cadroodaa ujeedkayga waxa uu yahay haddii aan xiriir sameeyo rabbigay ma iga caroonayaa waa laga yaabaa in aad maalaayacni u aragto farriintayda laakiin waxaan ka baqayaa ama ka cabsanayaa rabbigay caradiisa haddii aad igu dhaanto wax quseeya arrinkaas i caawi fadlan naftayda mar kastu waxay igu riixaysaa in aan sameeyo anigana waxaan isdhahaa amuu dembi ku sugan yahay arrinkaas isii hal jawaab oo aan arrinkaas uga adkaado ayay inoo soo qortay ee gabadhan ka tirsan daawadayaasheena sharafta leh waxayna kusoo koobtay ama kusoo gunaanuday hadalkeeda mahadsanid walaal haddaba muuqaalkan waxaan rabnaa gabadhan walaasheenna ah fariintan ay inoosoo qortay in aan uga jawaabno oo wixii uu aleh subxaanahu wa tacaala inaga karsiiyey in aan ka siinno iyo wixii talo iyo ama talooyin ahna in aan e halkan ugu dirno sidoo kale idinkuna wixii aada kula talin lahaydeen waxaad ugusoo qori doontaan qaybta hoose ee commentiska balse so like ka hor inta aanan gudagelin ee su-aashaas jawaabteeda dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ha iloobina muuqaalka inaad like inoo saartaan si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay janalka sabskribe saaro si aad inoo dhiira geliso gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga alxamdulilah walsalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wa cala aalihi wa saxbihi amaa bacd ugu horeyntii gabadhan walaasheena ah ee su-aashan ina soo weydiisay waxaan rabnaa in ay ogaato islaamka dhexdiisa ma jiro xiriir la ogol yahay oo rag iyo dumar ajnabi kale ah dhex mari kara markii laga reebo xiriirka guurka ama labadii qof ee isguursatay oo muxuu ahaaye iyagu isla aqalgalay markii laga reebo waxaana arinkaas reebidiisa ku soo aroortay aayad qur-aan ah taasoo rag iyo dumarba looga reebay in ay samaystaan boyfreend ama gaalfreend wax loo yaqaano ama saaiib in yn qofk uu saaxiib ka dhigto qof kale oo ajnabi ka ah oo aanan u bannaanayn wuxuuna alle subxaanahu wa tacaala suuratulmaaida dhexdeeda ku yidhi isagoo ka hadlaya haweenka wanwanaagsan ee u bannaan ragga muminiinta ah in ay guursadaan alleh wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala muxsiniina kayra musaafixiina wlaa muttakidii akhdaan haweenka muminiinta ah ee uu alle sifeeyey waxaa la yidhi waa kuwo muxsiniin ah oo dhowrsan oo kayra musaafixiina oo aanan zino samaynin ama aanan u dhowaanin sidoo kale waxaa la yihi walaa muttakhidii akhdaan waa kuwo aanan samaysanin saaxiib rag ah ama rag aanan saaxiib la ahayn sidoo kale aayad kale wuxuu allah subxaanahu wa tacaala ku yidhi muxsanati hayra musaafixaatin wla muttakhidaati akhdaan waa kuwo muxsinaad ah oo dhowrsan oo zinadana ka fog oo sidoo kale saaxiibna aanan ka dhiganin raga oo rag bada ama rag aanan saaxiib la ahayn haddaba wuxuusan shaki ku jirin in fariimahan la isdhaafsanaayo iyo telefoonadan lagu hadlaayo ama e ha ahaado telefon mobil ama sochal meidiaha ama waxyaabaha laiskala xiriiro oo laisku dhaafsado fariimaha laiskala xiriiro wuxuusan shaki ku jirin in ay ka mid yihiin mukhaadanadan la sheegaayo oo xaaraanta ah uh, ama saaxiibtinimadan xaaraanta ah ee la reebay in haweenku ay samaystaan ama raggu ay ka samaystaan dumar saaxiibo ah oo ajnabka sababta loo reebayna waxay tahay fasahaadka ka dhalanaya xiriirka noocaas awgeeda maxaa yeelay arinkaasu wuxuu ugu dambeyntii qofka u horseedi karaa in uu ku dhaco waxyaabo kale oo ka waaweyn wlciyaadu bilah sidoo kale waxaad jirtaa haweenka inta badan xiriir la sameeya rag badan oo rag badan oo saaxiibo ah leh oo shukaansigooda uu aad u badan yahay waxaa inta badan lagu ibtileeyaa in ugu dambeyntii ay guursadaan rag aanan u qalmin ama aanan wanaagsanayn arrinkaas waxaa sababi kara nin walba oo wanaagsan oo sharaf leh wuxuu doonayaa inuu guursado haweeney wanaagsan oo isaga oo kale ah oo ma doonaayo haweeney iyadu intaasoo rag xiriir la leh oba aananm ahaay xaalkeeda uusanuusan fadin ma doonay n walbo waaayishimbir walba imbirayuaduaawaxaaaloo layii fain jza min jinicamal qof walbawx isagu u hysto ayalaga abaalmarya marxirirkaas tirada badan oo gabdhu ay la sameyanagmg myn waa id aa wanaagsn oo caabadsa aya wanaagsooaxuxaydalnaraan سيدو الإسلام ابن تيمية رحمه الله استغو كهد لا يأيدان و سبحانه وتعالى لي هي الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات استغو آيدا فسر الشيخ الإسلام ابن تيمية وحويري أي الرجال الطيبون للنساء الطيبات رجوا ونعكسن إيه اختيارته اه وحاسكله ويجسج ناته ويسج نادين هواينك وانا عكسا ويجونا طيبات كأه والرجال الخبيثون للنساء الخبيثات رج يجح ايه حنحنة وحيسج نادين هواينك حن حن ايه أنا وناكسنين وكذلك في النساء صدقلة كنا صدقلة والعكس يعني اللي برضو رج دمر بق وانا فإذا كانت المرأة خبيثة كان قرينها خبيثة haddii haweenaydu ay noqoto haweeney xun ama qof xun ay noqoto saaxiibkeeduna wuxuu noqon doonaa qof xun wa idaa kaana qariinuhaa khabiisan kaanat khabiisa haddii qofkan ay saaxiib la tahay uu qof xun noqdana iyaduna qof xun ayay noqon doontaa sidoo kale waxay culimmadu yidhaahdeen wuxuusan shaki ku jirin in alleh subxaanahu watacaala uu nacab yahay xiriirada noocaas ah iyo dadka sameeyaba maxaa yeelay waa fasahaadin dhulka la fasahaadinaayo wallahu laa yuxibu almufsidiin allena kuwa dhulka fasahaadiya ma jeclaa sidaas darteeda ayuna xaalleh subxaanahu wa tacaala u xarimay allena subxaanahu wa tacaala waa uu ka masayra walilahi lmathalu lacla in lagu xadgudbo oo la bannaysto waxyaabaha isagu uu xarimay fa fi lbukhaariyi qaala nabiyu sala llahu alayhi wasalam wuxuu yihi nebigu sala allahu alayhi wasalam ma min axadi akyaru min allah ma jiro axad ama qof ka masayrid badan alleh subxaanahu wa tacaala min ajli dalika xarama alfawaxish sidaas darteeda ayuu alleh faaxishooyinka u xarimay wamaa axadun axabba ilayhi almadxa min allah sidoo kale ma jiro qof ka ammaan jecel alleh subxaanahu wa tacaala maxaa yeelay isaga ayaa mudan oo u qalma in la ammaano subxaanahu wa tacaala haddaba haddii intaas aan isla fahannay haweeney walba ama egabar walba oo muslimad ah ama gabar walba waxay u baahan tahay in ay guursato oo ay hesho nin ay nolo la wadaagto ayay u baahan tahay hadaba sidee ayay ku dooranaysaa qofkii iyadu ay nolosha la wadaagi lahayd haddii xiriirkii la yiri iyo sheekadii tirada badneed iyo shukaansigii la yiri waa ma banaana sidee bay ku dooranaysaa shareecadeena islaamku waxay rag iyo dumarba ku dhiiragelisay in lamaanahooda ay ku doortaan biddiini waalkhuluq qofkan diintiisa iyo akhlaaqdiisa in aad ku doorato ayay diinta islaamka ina fartay waana sifo looga baahan yahay in qofka aad nolosha la wadaagayso ka hor inta aadan guursanin aad ka ogaato qofkan diintiisa iyo akhlaaqdiisa in aad ogaato waxaana loo baahan yahay in arrinkaas la xaqiijiyo ka hor inta qofka uusan kusoo doonanin ama aadan isguursanin ama aadan isnikaxsanin ka hor in aad ogaato ayaa la doonaya ogaanshaha qofkan aad ogaanayso diintiisa iyo ahlaaqdiisa micnaheedu ma ahan in qofkan aad waqti dheer la sheekeysanayso ooaad a mso odmeodaolama jedo qofkan waxaad ku baari kartaa in aad weydiiso dadka isaga yaqaana qofkn a horba ina aadan ka abalin xirrkisamddn ka aqbalin kahor waxaad ka waraysanysaa dadka isaga yaqaana qofkaas qof nooce ah waaye muxuu qabtaadnsa sidysiduu diinta ugu dhaqmaa akhlaaqdiisnu waa sidee waa inaad ka waraysataa qofka ka hor inta aadan ka aqbalin xiriirkiisa ka dibna markii aad ka waraysato oo aad hubsato qofkaas haddii uu noqdo qof wanaagsan oo ahlu diin ah oo ku dhaqan kara oo guurna diyaar u ah haddii uu yahay waad ka aqbalaysaa oo waxaad leedahay reer keena iga soo doono mana ahan yacni sida hadda xilligan dadka u badan yihiin waqhti dheer oo bilooyin iyo sanado shukaansi iyo lagu dhex jiraayo ma ahan qofka haddii aad baartay oo aad ogaatay inuu guurdoon yahay waxaa la rabaa inaad mxaisguursataan oo aadmdu tiraado reeragaoodoonsababtasidaas loo samaynayo oo qofkan diintiisa ahlaaqdiisa loo baarayana waxaa ka mid ah si kadib markii qofka aad isguursataan ama aad u idindhex maro xiriir oo qalbiyadiinu ay israacdo oo aad isjeclaataan kadib si uusan u dhicin fraaq amainaad kala tagtaansi asan uhcn waxaala rabaaqofka kahor inta aadan xiriir la yeelanin ama kahor inta aadan xiriirka ka aqbalin in aad ka ogaato diintiisa iyo akhlaaqdiisaba ugu dambayntii wuxuu alleh subxaanahu wa tacaala e qur'aankiisa kariimka dhexdiisa ku yidhi qul in kuntum tuxibuuna allaha fatabicuunii yuxbibkum allah wa yakfir lakum hunuubakum w allahu ghafuurun raxiim nebi muxammedow waxaad ku tihaahdaa haddii aad jeceshihiin alleh subxaanahu wa tacaala

ugu dambayntii alleh subxaanahu wa tacaala ha inoo dhowro gabdhaheena iyo wiilasheenaba iyo dhammaan nafteenaba alleh ha inoo dambidhaafo subxaanahu wa tacaalaa waxaan halkaas ku soo koobaynaa muuqaalkeena maanta tan iyo intaan ku kulmi doonno muuqaal kale oo kamla kan la mid ahna waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo wassalaamu calaykum wa raxmatu ullaahi wa barakaatuhu